انا اقوم بالكتاب مسطر يا عطير xuska dhalashada nabigeenii suubanaa nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaana munaasabad lagu weynaynayo xuska dhalashada Nabi Muhammad oo ay soo agaasimeen culimada dariiqyada Rabiiciyadu waxa ay socod gaadiid ah ku soo mareen sharciyada waaweyn ee kala duwan ee magaalada Ceyrigaabo maalinnimadii shalay iyagoona ugu dambeyntii fagaaraha khayriyada kala hadlay dadweynaha reer Ceyrigaabo rasuul keenna khayr khalq ilaahi ga ee sharafta badan dhalashadiisa yoomkeedii weeye koriyeelista ilaahay rasuulka dhigriisa kor yeelay kelima la iska yiri maaha oo mar qura dhammaan waa daaim waa kelima qur'aana waa sii kordhaya koriyeelistu way sii kordhaysaa yacnaa waxaa kordhay tasiiladkii meel kasta dhikirka rasuulka uu ku gaadhayay baa kordhay kuwa ilaa hoos baa loo dhigaa ama waa xaasidnimo hoos u dhigay ama waa cilmi eeyan gaadhay ama aadan fahmin qaal Allah subxaanahu wa ta'aala ilaahay aad wanaagsan wuxuu nugu leeyahay inna allaha malaa'ikatahu yusalluuna 'ala an-nabiyyi yaa ayyuhal ladhiina aamanuu salluu 'alayhi wa sallimu tasliima ilaahay markii wuxuu noo sheegayaa isagay malaa'ikatu ay ku salleeyaan rasuulka nabi maxamed malcaamadi waanu furaynaa waxa idin bartay inimo oranaya ardi walba $13 keena waxaanu idin furaynaa ugu soo hagaagi doontaan malcaamadihii oo bilaasha xerta ugu soo hagaagi geesta kalena waxa ay xalay munaasabad lagu weynaynayo isla markaana lagu xusayay dhalashada nabiga ay culimadu ku qabteen xaruntooda magaalada Ceyrigaabo waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay culimaawdiin iyo dadweyne kale waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qasaaid kala duwan salli rasuulka fadlaashiisa sida ilaahay noo amray inaan ku salino yacnaa amr rasuulku yiri magaranaysa ku jaahayga ku tawasula ku qabanay siirada rasuulka sallallahu alayhi wa sallam iyo istixtifaalka nabiga waxa weeyaan waa masjidkii xarunta dariiqada Rabiiciyada ee Cabdi Qaadiriyada ee Ceyrigaabo gobolka Sanaag meel walbana sidaas baa looga dhigayaa meel walbana sidaas baa nabiga kaleey salaatu wasalaam looga soo dhaweynayaa Cabdirsaaq Suule MMTV Ceyrigaabo.